muuqaalkan waxaan ku sameeyaynaa GUI ama graphic user interface oo input lagu sameeynaayo waxaan ku saabsanaan doonaa in tusaale ahaan supermarket ama goob shaqo ayaa isbuucii lacagti la gaday ayaa la rabaa totalkeed in la soo saaro average-keed celiski in la soo saaro iyo maalinta suuq ugu fiicnaa iyo maalinta suuq ugu xumaa in uu programka uu noo sheegi karo ayaa la rabaa waxaana adeegsan doonaa ee muqaaladii ugu isbuucii hadda aan baranay oo qaabka ari wadarta loo soo saaro iyo qaabka average-ka loogu sameeyo ari iyo qiimaha ugu badan qaabka loo soo saaro iyo qiimaha ugu yar qaabka loo soo saaro hore ayaan soo baranay ayaan adeegsan doonaa iyo methods tusaale enter sales for day 1 $1 oo kale ayaan maalinta koowaad galnay maalinta labaad suuq uu xun yahay oo $500 ayaan galnay maalinta saddexaad $4,320 ayaan gadnay maalinkii afaraad $5,000 ayuu gaday supermarketka maalinkii shanaad $6,000 ayuu gaday maalinkii lixaad $2,800 ayaa gadantay maalinkii toddobaad suuqa aad ayuu u fiican yahay $9,000 ayaa la gaday tusaale marka sales amount is for a week macnaha isbuuci معناها العقد اللي قضي the total sales were $28,621 say not مركا total كي لباتن السديد كون لح بقول إلا تني كو دولار okay every average كي مركا العليس أفر كون سديد تني سديد دولار لبع تدوى تني كو سنتيس okay ما لنك سوق وقفعنا و سغال كون دولار أيا لقضي ما لنك سوق وحمان وحال قضي شن بقول دولار marka program kan u shaqeynaya ayaan sameeyneynaa hadduu dheeraado iska dulqaata programku waxaan ugu magac darnay a program demonstrates to sales amounts for a week using ari practical ayaan gudagalaynaa class main public static void main waa main method ki oo file-ka uu ka kacay ama programku uu ka kacay waaye final int 1 week equals 7 ayaan ku qornay okay hadaba toddobo ayaa waxaan ku shubnay variable aan ugu magac darnay 1 week type-kiisa waa int final keyword ayaan seen keyword waa final kan oo sababtoo ah qiimahan isbeddel inuu ku dhaco ayaan u diideynaa double square bracket sales new double 1 week okay arrayna waxaan ugu magac darnay sales square bracket double waa type-kiisa waa double array-ga hadaba size kiisa ama length waxaan ka dhignay 1 week 1 week maxaa ku jira 7 okay length ga hadda waa 7 class ka ayaan ka soo baxaynaa class labaad ayaan abuurneena sales data ayaan ugu magac darnay class ka private double sales kan marka double y type kiisa field ga wuxuu noqonayaa array waa private y oo class kan gudis ayaa laga access gareen karaa oo banaanka laga heli karo sida darted waa declaration public or access modifier ayaan u baahanahay oo aan u adeegsan doono constructor method constructor method always had a jerba access modifier is waqata laakin return type malahan waana method special member method ayaa loo yaqaana function kan class ka magaciisa ayuu noqotaa soo sida darteeda double square bracket s hal parameter oo ari ayaan siinay bodygiisa ayaan soo galnay hadaba si concept-iga marka hore aan u fahanno halkan ayaan object ku sameysanaynaa class data class kan ayaan halkan ku qorno object ayaan ka sameynaynaa week ayaan ugu magac darnay equal new sales data waa constructor method kan sababtoo ah calling ayuu sameynayaa constructor kan oo parameter ku wata calling kiisu waa kaba maadaama hal parameter uu wato sales ayaa marka ayaan ku soo baas gareynayna halkan so sales kan maxaa ku jira 1 week sales kan waa arayga magacis 1 week waa sales kiisa toddoba ayuu ku jira calling kan wuxuu ku soo dhacayaa method kan ayuu soo wahayaa oo parameter kan esta ayaa qabanayso so sida daraadeed mid kan declaration ka ayaan u adeegsanaynaa maadaama private u yahay sales equal new
double square bracket s dot length. Okay, hadda waxaan ka wadnaa. S madama parameter ay tahay dot length always waxa lagu helaa inta element oo inta size kaga lengthiga uu ka koobay. Tusaale ahaan 7 ayaa ku jirta. So markaan length madama aan raacayne can allocate ayuu sameyna size kiisa 7 ayuu noqonayaa. Madama size kiisa 7 uu noqday oo graphic-ga input laga soo sameynayo parameterkan hadhow qiimo ayuu qabanayaa. So kan qiimihi uu qabto automatic kan kuma shubmayo. Qiimaha uu qaban doono oo lengthigan oo index 0 index 1 waa in aan kan ku sii koobiyana aan u sii diyaarina. So sidaa darteed for loop ayaan adeegsanaynaa. Int index equals 0 index less than s.length. This s.length-igan qiimooyinka ku soo dhici doono oo value-ga ah ayaan waxaan rabnaa in aan ku shubno cells-ka. Haddaba waxaan ugu koobiyeyn karnaa cells index ayaan leenay. Cells index maxaa ku jiro? Index equals 0. Haddaba cells-kan waa index 0. Maadaama 7 oo length-igan 7 halkan aan ku shubnay index 0 maadaama uu yahay less than 7 ayuu noqonayaa. 0 through 6 waa marka. 0 index ayaa qiimaha uu ku dhaca. Qiimaha uu ku soo dhacaya S-tan ayuu ku soo dhacay dot length-ga. Meesha index walbaba qiimihii ku soo dhaca ayaan kan ku koobi garanaynaa. S index ayaan leenaa. Hadda marka qiimo walba oo ilaa iyo 7 ka laga gaaro qiimo walba oo kala gedisan oo user-ku uu soo geli kan ayaan ku sii koobi garanaynaa. Maadaama indexyadii qiimooyin kala gedisan loogu shubay, waxaa loo baahan yahay in indexyadii wadartooda la helo si average loo sameeyo. Sidaa darteeda, plus plus way kan, sidaa darteeda, kan for loop waa kasoo dhex baxaynaa. Constructor method kasna waan kasoo dhex baxaynaa. Public ayaan leenahay. Waa method aad ayaan qorneynaa. Access modifier waa. It means klaasyada kala duwan way soo arki karaan, way methodkan way heli karaan. Return type kiisu waa double. Get total ayaan dhahnaa marka. Methodka magaciisu waa get total. Wadarti ayaan u baahanahay. Double total equal 0.0 ayaan dhahnaa. Maxaan ula jeednaa? This field again wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano accumulator. Accumulator-ka waxa loo yaqaanaa waa keedii ayuu noqonayaa oo waxaan u adeegsanaynaa for loop. Int index equal 0, index less than cells.length, because cells.length ayaan rabnaa markaan ayaa target noo ah wixii lagu shubay oo inta uu ka kooban yahay element, maadaama kan lagu koobi gareeyay wixii lagu koobi gareeyay inaan isku darna ayaan rabnaa. Waxaan ku heli karnaa koow waa inta element size-ka waa in aan soo akhrinaa. Sidaa darteed, index plus plus ayaan leenahay. Gudaha ayaan soo galeynaa. Gudaha markaan soo galna, total plus equal cells index ayaan leenahay. Okay, total kan maadaama 0 u yahay, total compound assignment operator ayaan adeegsan oo addition ayuu noo sameynayaa. Cells index 0 halkan soo kuma jiro, wixii halkan ayaa lagu gediyay. By index qiimihii ku jiray wareega koowaad, totalka inta 10 hadii uu yahay user-ka graphic haduu kasoo geliyo 10-ka, inta ayaa lagu shubayaa. Wareegga labaad konton haduu soo geliyo 10-ka ayaa lagu darayaa 6-dan ayaa noqonay. Wadarta marka qaabkaas ayaa loo soo saaraa. Haddaba methodkan return type-kiisa waa double. Sidaa darteeda return type ayaa nalaga rabaa. Loopka ayaan kasoo dhex bixinaa. Waxaan leenahay return statement-igeen wuxuu noqonayaa total. Xaggee loo celinayaa waay? Halka laga soo call gareeyo methodkan ayuu qiimahan u celinayaa. Maadaama totalka aan helnay, average ayaan u baahanahay. Public double get average ayaan leenahay. Okay, gudaha ayaan soo galnay. Gudaha wax kale kuma qoreyna, return ayaan leenahay. Because always waxa lagu helaa average-ka totalka mar hadaa haysatid ayaad waxaad u qaybinaysaa inta size-kaagu ahaa length-igaaga inta number inta kugu jirto. Example, get total ayaan leenahay. Totalka san ku helaa calling ayaan halkan ka sameynaynaa. Xageen waxaynaa? Kan ayaan waxaynaa. Methodkan get total ayaan calling ku sameynaynaa. Kadib return wuxuuna siinayaa isagana totalki. Kadib waxaan u qaybinaynaa cells.length, because 7 ayaa loo qaybinaa, weegi waa 7. Average qaabkaas ayaan ku helnay.
public double ayan len ay get highest qiima ugu badan ayan soo saareena double highest equal sales ashiradan way duwan youtube ka ay ku jiraan qofkan la socon sales index 0 aya target noo ah ko qiimi ko wad u soo gali user ka input ku u sameeyay oo index ka ah ayaan halkan ku shubeynaa oo aareegeen ku jira index 0 index 1 ayuu noqon index 0 ayaan halkan ku shubnay hadaba for loop ayaan gelinaynaa for int index equal 1 ayaan leenaa initially wuxuu ka bilaabanaa loopka 1 ayuu shaqada ka bilaabaa index 1 ayaan ka dhigay index less than sales.length ayaan leenaa because 7 ayuu ku jira so hadaba index kan 1 markuu yahay less than wuxuu ka yar yahay all lengthy waxa ku jira dhan oo sales ah 7 key lazam because 1 through 6 ayuu noqonayaa so index plus plus ayaan leenahay mar walba wareeg walba hal ayaan ku dareynaa hadaba gudaha ayaan soo galnay if hadii sales index 7 element ayaa ku jirta soo ma halkan yes hadaba index 1 ayaa target noo index 0 high ayaan ku shubnay index 1 qiimaha ku jiro hadii uu ka weynaado highest kadib waxaan leenahay highest ayaa waxaa lagu shubayaa sales index index 1 kiisa qiimihii ku jiray halkan ayuu ku jiraa inta ayaan ku assign gareynaynaa soo wareeg walba way fiirinaysaa ilaa uu ka dhameeyo loop 7 markuu soo gaaro less than 7 y fail ayuu noqonayaa qiimaha ugu weyn halkan ayuu ku soo dhacayaa then return highest gan return statement way dib ayaa loo celin xagee loo celinaa halkii laga soo call garay ayaa loo celin doonaa waa arki doonaa halkii laga soo waxay public double get lowest qiimaha ugu yar ayaan rabnaa inaan soo saarno double lowest equal 0 ayaan dhahnaa same way wa 0 index ayaan ka bilaabaynaa always 0 index waa maalinta koowaad ay noqonay same way hadana for loop ayaan gelinaynaa waa kii hadda aan soo aragno kale int index equal 1 ayaan leenahay index less than sales.length index plus plus wareeg walba hal ayuu ku daree kadib gudaha markaan soo galno if ayaan leenahay sales index less than waa markaan hadday ka yaraato lowest maxaa wala jeednaa 0 lowest ayaa ku jiro okay 1 index 1 wuxuu noqonayaa sales kan waay oo index 1 ayaa target ah 0 gisna wuxuu lowest ayaa ku jira hadaba index 1 hadii uu ka yaraado index 0 waxa ku jira oo lowest ah lowest equal sales index 1 waxa ku jira halkan ay halkan ugu wareejinaya return type kan maadaama double u yahay waxaan laga rabaa in aan celino return statement return lowest halka aan calling ka samayn doono ayaa dib loogu celin doonaa hadhow ayaan calling sameynaa okay class-kan waa ka dhaxbaxaynaa marka okay class main halkan ayuu ku egyahay class-kan halkan ayuu ka bilaabanaa semicolon ayaan seenaynaa kan hadda marka input ayaan u baahanahay inaan sameyno public static void main halkan ayuu ku xiran yahay still waxaan u baahanahay public static void get values waa marka double square bracket array muxuu yahay methodkan static ayaa ku jira return type kiisa waa void wax ma soo celinayo laakiin waa static it means wax object in loo sameeyo uma baahna hore ayuu ka shaqeyn karaa okay hal parameter oo array ah ayuu wataa oo halkan aan soo gelinay input ayaan rabnaa inaan ku sameysano so string object ayaan u baahanahay oo input ah string object oo input ayaan u baahanahay input ayaan ku sameysan doonaa for loop ayaan u baahanahay int i equal 0 i less than array.length array-gan dot length-gis ayuu ka yar yahay 0 ayuu ka soo bilaabanayaa so i plus plus waa wareeg walba hal ayaa lagu darayaa ado input equal ayaan dhe input-ki ayaan waxaan rabnaa graphic-ki inaan ku shubno markaan graphic-ki qaabkan ugu shubeynaa waxaan leenahay waxaa jira class lagu magacaabo j option wuxuu ku jiraa bucket lagu magacaabo java x.swing haddaan hadda j option
oo oodan aan qoro oo inter aan dhaha kor ayuu soo koraya startan oo all classes are available waaye laakiin j option waa ku qoran kartaa halkan maadaama classkaas oo kaliya aad u baahan tahay kal star wad u dhaafi kartaa classka waan helnay wuxuu noo saamaxayaa in aan helno show input dialog hal oo meel user ka frame uu wax ka soo geliyo ayuu na siinayaa enter sales for day markaan dhameeyo geli maalintii wax la gaday marka haddaba maalinta koowaad maalinta labaad toddobaad maalmood inuu saas u soo celceliyo ayaan rabnaa because kan sales ayaa calling ku soo samayn doona oo 7 days toddobadan ay ku jirto kadib less than 7 ayuu noqon doonaa kan sidaa darteed marka ilaa 7 days inuu nu soo celceliyo ayaan rabnaa halkan plus concatenation ayaan gishanaynaa kadib waxaan leenahay parenthesis ayaan furanaynaa I plus 1 ayaan leenahay sababtoo ah I equal 0 waaye marka halkan hadhow waxa soo baxayso 0-dan parenthesis-ka hadaan ka saarno 0-dan maadaama concatenation halkan ay ku jirto string-ka ay ku soo dhijineysaa kadib 1 ka kaligiis ayaan oo imaanaa wareegga labaad wuxuu keenaa halkan 1-1 ayaa imaaneysa oo qalad ah wareegga kale ku xiga 2-1 ayuu keenayaa soo sidaa daraaddeed si aan ugu fogaano parenthesis ayaan gishanay expression oo halkan inuu noogu dhaha compiler-ka uu sheegaynaa expression ina karno blastan kale concatenation full stop okay graph kan halkan input ayaan ku shubnay input kan waa string hadaba xagee la gelinayaa waa markan array I equal ayaan dhaneen array index kiisa 0 waaye 0 index wareega koowaad waxa la soo geliyay ayaa halkan lagu shubaa class oo double lagu magacaabo ayaan soo qabsanay dot parse method kan convert ayuu noo sameynayaa method kan ayaa marka as parameter ayaan u gashanaynaa input kan maadaama string uu yahay waxa loo bedelaa isagoo double loo bedelay ayaa array uu ku dhacaya oo input kala soo sameyn doono user ka markuu wax soo geliyo halkan ayaa isagoo double ahaan uu ku dhici doona kadib mainka ayaan tageynaa halkan ayaan ka waceynaa get values why halkan aan u gelinaynaa because sales kan ayaan rabnaa in calling aan ku sameyno waxa userka uu soo gelinayo haddii statement-igan ama qoraalkan halkan hadaa dhigtid code-ka isagoo ku saxan output-ka 00 ayuu ku keenayaa because kan wax ever ayuu isku soo dardaraya oo total-ki average-ki ko waa in aan halkan ku pass kareynaa line-kan ayaan hormarsiineynaa kadib ayaan kan adeegsaneynaa soo tijaabiya kadib hoos ayaan u soo degeynaa sales data waa class-ka kale aan sameysanay oo weak object aan ka sameysanay oo constructor calling aan ku sameynay. Hadda marka display ayaan laga rabaa. J option pain class-ka ayaan soo qabsanayna. Dot waa access operator y. Show message dialog ayaan leenahay. Message-ki in la soo bandhiga ayaan rabnaa. Null ayaan siinayna first argument halkan null ayaan siinayna because frame-ka ayaa parent component ayaa la frame-ka oo inuu ku weynaado waxa aad ku sameysan kartaa laakiin anaga null ayaan siineyna default then waxaan u baahan then string.format ayaan rabnaa string.format sales amounts enter ayaan leenahay ID-ga latest aad u yahay plus tan oo concatenation ka ah iyo string-igan automatic isaga ayaa kugu soo daraya sales amounts for a week ayaan halkan gelinay / n new line y / n one new line kadib enter ayaan leenahay the total sales were total key ayaan qoraalkiisa halkan gashaneena hadaba currency ama lacagtan adeegsanayna waa dollar dollar sign waa lacagtan adeegsan doona waa dollar percentage comma markaan qorno whole number ki ayaan helayna place value or decimal ki jajabka waaye labadaana inta 0 no soo muuqanaysa hadaan 4 gelin 4 0 haddaan laba gelin laba 0 ayo decimal or place value u dhinacan ka maraya wana float y f okay / n enter ayaan leenahay the average sales were average keenan wuxuu noqonayaa dollar sign percentage comma 0.2 f / n enter ayaan leenahay the highest sales were ayaan leenahay dollar sign percentage comma 0.2 f ayaan dhanay / n ayaan gelinayna new line kale
the lowest sales were maalintan ugu lacag yareen waxay noqonaysaa percentage comma 0.2f ayaan leen. Hadda marka enter ayaan leenahay. Enter markaan dheeno stringigan waan iska tirinaa, uma baahnin tanna, uma baahnin concatenation, comma ayaan halkan gelinaynaa. Halkan marka objectiga ayaan soo qabsanayna, ku shaqaysanaynaa objectigan ayaan soo qabsanaynaa, objectigan ayaan ku shaqaysanaa weak dot axis operator y get total ayaan calling ku sameynaa. Halkan ayaan calling ka dhigaynaa, then comma weak ayaan soo qabsanaa object dot get average ayaan leenaa, calling ay way hadan calling ayuu wuxuu ku sameynayaa methodidi aan soo sameysanay oo class-ka kale ku jiray. Comma ayaan leenahay, objectigana weak aha dot get highest way method kan hoos ayaan soo dagaynaa, weak dot get lowest ayaan leenahay. Kadib methodidi dhan calling ayaan ku sameynay. Hadda waan soo xirinaa marka system dot exit zero successfully waan leenahay. Hadda waan ran gareynaa marka run. Okay, waa soo baxay, can minimize ayaan iska leenahay. Okay, maalinta koowaad $1,000, maalinta labaad suuqa ashma ahaan $500, maalinta saddexaad $4,502, maalinta afraad $5,400, maalinta shanaad $6,504, maalinta lixaad $7,650, maalinta toddobaad $9,000. So sales amount is for a week, lacagta lagaday isbuuc ayaa waxay noqotay totalkii $34,622 total. Average celceliska totalkii oo marka toddoba maalmood loo qaybinayo waay celcelis adiga maalinta waxa lihi karaa $4,946. Okay, maalinta suuqa ugu fiicnaa waxaan gadnay $1,000, 1,000 highestiga position kan ayaa wax ka qaldan. Okay, lowest maalinta ugu yarna $500. Okay, maxaa qaldan? Let's check one second. This, you see this highest must be index. Let us run again. 1,000 maalinta la suuqa ashma ahayn $500. Okay, 3,000 iska dheh maalinta saddexaad $4,000. Okay, maalinta shanaad $5,000, lixaad $6,000. Okay, toddobaad $9,000 ka dhig maalinta ugu suuqa fiicnaa. You see now it's okay, perfect. Totalka 28,500 ayuu noo keenay, waa wiigi inta oo lacag aan qabanay. Okay, waxaa loo qaybinayaa 4,000 iyo $7,000 dhibic $4.3. Okay, lacagta ugu badan oo maalintii suuqa shab u ahaa $9,000 ayaan gadnay. Supermarketka maalinta suuqu ku xumaa $500. Muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.